السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودة بعد وحرجينا يا أرتو إن هذا عفوات قبطان ولي وادي وعفوات قبو مقال كان أدنى لدى ميزيتيت بلاوي لايدمات وهيك وحاربا مقال كان إنه قدو يستاقنوص طبعا ساو جودان مقال كي قدن بيو وحا ما أنت يعني كيد دقي مقال هذا طبعا وعن كاربا بوتلان مامون قبليت كبوتلان ولي بقارحان عاصمة دي قروي نينك لو يقاني الفنان دي أحضر نوشي أو إن بدل ما المهن دنبي baraha bulshada hadalhayntiisa ay aad ugu jirtay laakiin isbuucyada hadal soo dhaafay aad u maleeso in hadalkiisa gabi ahaanba laga waayay arimaha bulshada aan ku falanqeynayn dadka qaar xitaa inay weydiinayeen lahayn dayax maadaama loo diiday Hargeysa maxay tahay sababta asagoo horey u dhahay Khatuma ama Puntland aniga iskale waan ka degayaa wali waxaan rabaa inaan show kale ka casan ku dhigto reer Khatumana ay horey yaani ugu goodiyoonay dhahayn waa tii aad macartay irir Soomaalihi barigii la wadooday ee aad maartay garbi istaagtay waliba heesta aad Hargeysa u qaaday ee 2023 bishii xamalay 12 November inay ahayd hees oo yaani ku amaanay reer Hargeysa oo waliba aad cajiib u ahayd reer Hargeysa laakiinse yaani siduu isaga ugu lisay ugu maysan hanbeenin oo waxay dhahayn maadaama uu hadal yar oo isaga laftirkiisa aanan waxba ahayn oo u dhahay kaliya uu iyakana ula jeedin maadaama uu horey u yiri oo u dhahay badena iib maaha camal uu ku soo qoray ayaa heer waxaa la isla gaaray in macnaha kabaha la isla gashto oo waliba deeqdan uu laftirkiisa la dhaho midabkeena iib maaha meeshii ahayd badena iib maaha in loo bedelay waxaad u maleysaa sidoo kale deeqdan uu shee laftirkiisa in uusan ka yareysan reer Hargeysa oo waliba uu buudka la gashtay ilaa heer uu gaaray in isaga laftirkiisa qoraalo iyo waliba muuqaalo kala duwan uu mar walba ku soo karbaashay isagoo xitaa aan arkay Muuse Biixi yaani jinni miya Muuse Biixi yaa waay asagoo gabar reer xamar oo macnaha oo dhahays isku soo duubay waliba aad u maleysid muuqaal fanigiisa wato isagoo haraan iskaga soo duubay oo xitaa aad u maleysid deeqdan nulshe in hadalhaynta maalmihii dambe ku jirtay asagii reer Hargeysa qabqabsiga faneed ay isqabsadeen waxaad u maleysaa in ay yara dantay haddana hadda maanta ayay kacaankeeda soo laba kacleysay oo ay tahay dayax in macnaha uu ka degay garwe waxa ay ka dhigneen reer Soomaaliland maadaama uu soo geliyey bartiisa aadka uu isticmaalo ee TikTok-ga markii uu soo geliyey muuqaal ah isagoo calanka yacni Puntland saas uu wato maamul goboleedka oo weliba leh waxaan ka degay dabcan dhulkii barakeysnaa isagoo leh ayaa haddana waxaa la arkayay isagoo leh ee haddana ay dadka qaar intay herbalay u galeen waxa ka rabaa ay u galeen commentary ka bixiyeen ay leeyihiin ma wuxuu ka degay yacni dhulkii yaraa ee weliba aad u maleysid in macnaha isaga laftirkiisa maadaama uu cabsaday uu isleeyahay waxaad ku gamban kartaa garowe laakiin reer garowe ayaa macnaha aad ayay u difaaceen oo ay leeyihiin waxa ka rabaa reer Puntland ayaa aad waxay u difaaceen dabcan fanaanka deeqdan uu shoo ay leeyihiin qof waliba yacni reer Soomaaliland oo u soo galay commentary in aad loo jafay oo waliba leeyahay maxay tahay waxaad ugu masiireysaan maadaama uu idin imaan waayey aad sugeyseen in badan maalin dhaweyta waxaad ku fashilmanteen in macnaha dadka qaar ay u qorayeen idaahayn reer Hargeysa loo yacni la dhahay waxaad ku fashilanteen inaad qabataan oo waliba aad qaban qaabisaan aa mas-uuliyadiisa qaadi weyseen mas-uuliyadeeda aad qaadi weyseen maan ka rabaa gabadhii ahayd Ikraam Carale maadaama ay damacday inay qabsato show ay ku qabsan rabtay Hargeysa Stadium oo waliba aad u fashilmay aad u maleysid showgaasi in macnaha dadka qaar ay dhaheen siyaabo badan ay u fasirteen laakiin sida saxda ah ee macnaha showgaasi uu baaqday ay ahayd in macnaha gabadhaasi ay lahayd taageero badan ay ku lahayd dhankaasi Hargeysa waliba Soomaaliland nawaaxigeeda waxaad u maleysaa marka in gabadhaasi show ay qabsan rabtay looga baajiyay darteed dadkii fanaaniintii ay u imaaday ayada ay wadanka ugu imaaday inay ka maseereen ay dhaheen maadaama gabadhaani reer xamar ay tahay xamar ay ka soo joodo showga hadda ay qabsan doonto iskoorka uu jibin doono hadhowtii waxay noqon doontaa iskoor reer yacni fanaaniinta reer Hargeysa dhan ay weligood gaari doonin waxaan rabnaa iskoorkaas intuusan dhicin ka hor waxaan rabaa in yacni showgaas gabi ahaanba la joojiyo waxaa dhacday showgii gabadha ay qabsan rabtay in gabi ahaanba lasoo kansalay oo la dhahay xitaa isagoo yacni waqti gaabadka casa gaabadku dhici rabay oo weliba la qabanqaabiyey waxaa amar ah lagu soo rogay in showgaasi gabi ahaanba uu dhici doonin oo weliba dadkii iskugu imaaday Hargeysa Stadium in laga wada celiyey ayadoo taas ay taagneyd ayaa haddana waxay doonayaan inay dagaal kale ku dhex abuuraan
dabcan dayaxda ruushe iyo family kiisa hadda maanta uu u tagay ee waliba aadka u soo dhaweeyeen waxaan arkay gabdho badan oo xitaa ubaxay u waday iyo wiilal badan oo calankii u watay calanka ugu duldareeno yacni soo dhaweeynayaan oo dhahayeen dayaxow soo dhawow wadankii dabcan in badan aad ku riyoonaysay oo waliba maamul goboleedyada kuwa aad ugu jecleed maadaama hore aad u sheegtay ku soo dhawow oo waliba gacmo furan ku soo dhawow waxaad jeceshahay wadanka yacni ka samayso camal in ay u soo dhaweynayeen si walba horta ay noqoto reer geysa waxaan leenahay meel waliba waxay doonayaan iyaga laftirkooda hadday noqoto fanka hadday ay noqoto dhanka baraha bulshada in macnaha maalmahan dambe aad u malaysid in isqabqabsigooda aada u tiro badanay waxaan ogeyn iyadoo in dhawaale iyagii isku dhagaraayeen dabcan ikraan carale kiiskooda ugu taagnaa oo la dhahay gabadhii ikraan carale ahayd oo waliba u imaaday showgii showgeeda la baajiyey xitaa postbon show la dhawaa la gartay laakiin show isaga dhanba la dhahay kansel la saaray oo la dhahay xitaa la qaban maayo xitaa la dhahay macnaheeda waxay ka turjumaysaa in riyaa hargeysa yacni fanaaniinta joogaan inaysan kul gebigoodba qalbi nadiif aysan ahayn sidoo kale yacni arrintaas horta markaan dhinacaas kaga baxno dayaxda nuushe suu u socday waxa uu ka degay garowe garowe ha ka degay yacni muxuu ka damacsan yahay maxayna tahay sababtuu u tegay iree garowe maadaama haddana iyada isku haysto isagoo horay yacni waxaa waaye ree khaatumo ay iskugu booteeyeen oo xitaa ay dhaheen waxaan kugu sugaynaa inaad timaado yacni meel ka mid a xitaa puntland oo weliba adigoo yacni socdo inuu yacni aad xataa mar hal mar nagu soo qaldantid bal waxaan leenahay dayaxda nuushe grantiga u haystay oo dabcan fanaanka uu yacni isleeyahay yacni safe baa tahay waa tegi kartaa maadaama lagu haysto kiiskii ahaa hadda ka hor inuu somalilan ammaanay weliba somalilan uu yacni la jiray maadaama dagaalkii ogaa maaragtay sidaa aragtay loogu baaba'ay ee ka dhacay dabcan dhexmaray snm iyo ssc markii aan ogeyn waxaan arkayna dayaxda nuushe oo weliba calanka somalilan kor u taagayay laakiinse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin oo weliba ree muqdisho ah dayaxda nuushe in macnaha uu yahay cunug gacanta lagu hayay markaasi oo yacni freedom uusan ahayn wuxuu doona uusan samayn karin waana nin ilaa hadda maanta gacanta lagu hayo sababtoo ah waxay leeyihin dadka qaar ninkaani daahir calasow ayaa gacanta ku hayo maadaama qofka fanka soo geliyey ee weliba ka dambeeyo in macnaha dayaxda nuushaha maanta dadka ay yaqaanaan in la barto ninkii ka dambeeya alla ka sokow oo weliba soo gacan qabtay saan ognahayna daahir waxaan ku ognahay qof weliba maanta fanaaniinta reer muqdisho ee ka mid ah oo weliba kusoo canbaxay muqdisho waxaad arkaysaa kasoo baxo muqdishoan ka rabaa waxaad arkaysaa in yacni bilowga horo ama macnaha fanka soo gelitaankiisa in macnaha garab weyn uu kasoo garab qabtay laakiin garabkuu qabtay haddana waxaad arkaysaa inuu leeyahay garabkan kusoo qabtay gacanta keen camal qof oo meelaa ku dhacday kaasoo bixina camal oo markaad soo dhawaata camal haddana ku sii daana camal inuu dadkii uu ku noqday wuxuu isku dayayaa qof walba uu macnaha uu soo garab qabtay inuu gacantiisa ku maamulo waxaan arkayay hadda kahor xitaa isagoo isku dhagan yihiin ninkii muxuu ahaa sharmaboy waxaan arkayna sidoo kale qaadakiya mar isku dhaganayn waxaan arkayna qaaleedada isku dhaganayn intaasoo dhan aad u jeedid waa fanaaniinta isaga intuu gacanta kasoo qabtay uu maamulaayo yacni siduu doono liijaanka uu hayo meeshuu doono u leexin karo waxaan arkaynay dayax markii uu heesta usoo qaaday reehargiiso in ay ahayd hees lagu soo qasbay oo weliba uu doonayay reehargiiso inuu macnaha taageero oo uu leeyahay ree khaatumo ma aqaan aniga waxaan taageerayaa dabcan reer hargeyso oo weliba uu hees xitaa ammaan inaba aan cadin usoo qaaday laakiinse saa hore u sheegnabo reer somalilan qofkii hal maalin ammaano wuxuu waxaan ka rabaa qofkii boqol mar ammaano yacni oo hal qalad ah mise qalad xitaa aana dhihine hadal xitaa oo sargafi xitaa mise si yacni uu ayaga aana loo wadin xitaa mise yacni dad ishayaan xitaa laftirkooda hadal la dhex mariyo xitaa wuxuu u fahmaa in ayaga la haysto ninkaani dayax waxay kula dagaaleen waan ogeyn isaga waxaasoo dhan ay jirtay oo qalad xitaa uu iska gelin uu haddana isku dayay macnaha in wax walba u bidhaamiyo ayay weli kusii dheganayeen saas ay tahay reer khaatumo uu kasoo horjoostay oo weliba intaasoo dhan uu macnaha haddana uu reer hargeysa taageerayo wax u gurbaantumay maanta waxay dhaheen warnio anaga waxba kuma qabne soo dhawo gobonimada lagu sheegayo mararka qaar waa inaad dareentaa neecawda macnaha nafsadaada mararka qaar inay dareento in macnaha adiga laftirkaaga xoriyadda yacni xoriyatu nafsiya inaad u baahan tahay sababtoo ah qofka haddii mar liijaan loo hayo meesha doon loo leexinayo sidii hadda macnaha aad dadka qaar ay sheegayaan ay leeyihiin dayax markaasi liijaanka loo hayay waxaad ka dareemi kartaa in macnaha qofka uu baahan yahay xoriyadda mararka qaar in isaga ay saacideyso oo weliba aad ugu baahan yahay horta si walbo noqoto waxaan leenahay dayaxda nuushe welcome to garowe waxaan sugaynaa waxaa waaye
طبعا اسبابته او يماضي واسكن قانا وا ان معناها مغالداسي او شيتو ولي با ادي اسغو ما ارتي وها واي انا نكلب لبينين ان حتى ريخاتو ما ايسن معناها سي ريهر كيسو كل ولد مدونين ما دام هوري اي او هان جيبن اي دهن حلكاس لين با لسو قوشي اي انت حبط با لغو ليس عمل اي دهن علينا اي وريز معناها ريخاتو مو اي معناها اي طبعا ريبو تلانو دن سي اما موسين نكاني فنان كوين ee dadan u sheeg waxa leena ari hargeysa bay saaso kal dadku maamusan maxay tahay dhibaatada ee dibkii qabaan ee mar waliba macnaha hadii wax yar ay qofka dareemaan ay u xagxaganayaan waxaan leenahay horto wixii kasoo kordho ee fanaaga dadan u sheeg waxa la soo socodsin doona waayo sababto ah caawa waxa uu ku sugan yahay magaalada Galway wixii ka dambeeyay waa warshowgiisa iyo isagoo waqtigiisa ugu badnaa la qaadan doono dabcan dadka walaalihiis ee aad u soo dhaweey ee qalbiga wanaagsan ee mar waliba najacel in fanaaniinta Soomaaliyeed ee promote gareeyaan korna inay u qaadaan jacayl muqaad meel leerno garciya waliba subscribe noo soo raadiyay markaa halkan ugu soo boqotay like inaan noo soo raadiyay maamin sababtoo ah waa halka kaliya uu ugu leenahay muqaalkood meel leerno garciisina waan balanta aan isku ognahay.